war maya baanu leenahay maya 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 arinta hargeysa laga sameeynaayo xal ay la sheegayna ma wax lagu wiirsanayo dadka la laayay aniga ah gudoomiyaha dir shir aanan ogeyn oo aanan waxba kala socona garan maayo wuxuu ku saleysay ay doonayaan inay uga dhigaan waxaan suuro galahayn inay yiraahdaan dalkii waa la soo weeraray dalkana iyaga weeraray daarood iyaga isku geeyay waxaan doonayaa inaan ka hadlo arintan maalmahan ba aan maqmaqlayay dirba hadlayay ciirira halkan isku imanayay shir baa la qabanayaa iyo waxa aniga ah gudoomiyaha dir shir aanan ogeyn oo aanan waxba kala socona garan maayo wuxuu ku saleysay iyo cidda hadal haysa iyo ciirirka mana doonno dadka walaalaha ee isku midka in la isu geliyo colaad arintaa waxaan leeyahay cidda wada waa inay igala soo xidhiidha aniga anaa gudoomiyihii dir ah oo jooga mana ogi meel shir lagu qabanayo iyo shir socdatoona taasi waa taa dir hadday wax qabanayaan gobolka city dhibaatada ka socota waa ogtihiin maxay uga qaban waayeen ciise la xasuuqay iyo dirka meel walba lagu xasuuqay maxay uga hadli waayeen nimanka doonaya inay maanta mashruuc ka dhigtaan shirarka socda waa inay ka hadlaan dhibaatada dir lagu hayo iyo waxa hawl lagu hayo dhaawac iyo dhimashaba ku hay jira ee dhulkoodii laga qaaday waa inay ka hadlaan arintaa waxaan doonayaa inaanan ku sii dheeraan oon intaa ku dhaafo waxa ii soo raacda arinta laascaanood markaan ka hadlo waxa weeyaan arin la abuuray oo kudladda meesha haysataa ay abuurtay oo ay doonayaan dadka inay intay waxay sameeyeen haddana ay doonayaan inay uga dhigaan waxaan suuro galahay inay yidhaahdaan dalkii waa la soo weeraray dalkana iyaga weeraray daarood iyaga isku geeyay ninka caruurtiisii iyo maatidiisii la laynayaa inuu u yimaado u soo gurbado xaq buu u leeyaho annaga idleh waxaan leeyahay imakana ha laga qaado culayska dhibaatadana ha laga daayo dadkaa dariska ah ee walaalaha ah ee wax waliba ka dhexeeyaan ha laga daayo culayska iyo dhibaatada iyo juqajuqaynta ha laga daayo cidda kale ee ay sheegayaanna ha noo sheegaan annagaa qaban doonna ha noo sheegaan oo dadka ha u caddeeyaan oo meel ha istaagaan iyadee kolan oodhan u argagixiso kolan oodhan puntland baa soo duushay kolan oodhan qolyo kale soo duulay intay meel istaagaan ha noo sheegaan oo cadowgayaga ha noo sheegaan annagaad raadsan doonna cadowgayaga laakiin dadka yagii iyo magaaladayadii inay baabiiyaan dooni mayno kumana raacsanin kulamana jirno nanoomana aaneeyo dadka yagana waxaanu leenahay waar waxaas waa been rag baa sameeyey waa mashruuc yaan laydinku khaldin baanu leenahay iyagana oo aan dadkeenna bahala laysu keen gelinin rag baa sameeyey kudladda meesha joogtaa samaysay iyagaa lagala xisaabtamayaa dhibaato kastoo dhacday iyagaa lagala xisaabtamayaa taana intaasa ku dhaafayaa waxaan ku dhaafayaa magaalada xalayta waxaan maqlayay ciyaal yaryar oo xaggan iyo xagganba laga soo duubay war ha iskaga kaaya dirina ciyaalka oo magaaladu way degan tahay uma ogolin magaalada in lagu sameeyo qashqashaad oo in lagu soo duulo hargeysana oo la doonayo in iyadana qas la geliyo waar dooni mayne magaalada nabadgelyadeeda annaga ka mas-uulo ilaashanana ninka ku soo duulay iyo ninka xaalad ka abuurayana ka yeeli mayno waxaanu leenahay caruurta ha iskaga kaaya dirin waa walaalo kuwa halkanna waa walaalo kuwa laascaanood iyo kuwana waa walaalo dadka yaan dhibaato iyo xumaan laysku gelinin arinta hargeysa laga sameynayo xal ee la sheegayna ma wax lagu wiirsanaya dadka la laayay waxa lagu wiirsanaya dhaawac yaala waxa lagu wiirsanaya magaalada la dumiyey waar maya baanu leenahay maya maya maya
وأنا أتعصيدين أنا وحيد انتنا وحنو لأن الله هو نحريص. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سيح معك كش بصري واحد كش بتحيل مفرم طبان دولار بات كش بان كرتا شن بات كش بان كرتا شن يتون بات كش بان كرتا لبات هم بات كش بان كرتا